mo ayon. Ben ben karang lagu mahino, ayay wa ino opaha. Ogo
dhammaan xubnaha golaha wakiilada dawladda Puntland musharaxiinta xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka dawladda Puntland marti sharafta qaybaha kala duwan maanta taariikhdu waa 8 bisha koowaad 2019 kalfadhiga 43aad fadhigiisa 6aad kooramka fadhiya waa 64 maqnaashuhu waa 2 waxaanu ku fureynaa aayadaha quraanka kariimka waxaan ayo akhriyaa xildhibaan cabdiqani abshir a'uudhu billaahi minash shaytaanir rajiim innallaaha ya'murukum an tu'addu al-amaanaati ila ahliha وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا صدق الله العظيم مودنا قدو امية كسو دوو سيدادنا وقفرتك حول معلوماتك بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له واشهد أن محمدا عبده ورسوله وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين مدحونا أهنا مشرع إلك مدحونا دولة بوتلان مدحونا كحيقينك أهنا مشرع إلك مدحونا كحيقينك مدحونا هراء دولة بوتلان قدومي كحيقين ندا قراها وكيل لدا حبنا قراها وكيل لدا قرايا شكرا دون دولة فدرالكا musharrixiinta garsoorka golaha xukuumadda maamulka gobolka iyo degmada isimada culimaadiinka iyo urur goboleedka igaad hay'adda unsom laamaha UN-ka qunsuliyadda Ethiopia ururada bulshada rayidka saxaafadda hawlwadeennada golaha ciidamada qalabka sida iyo dhammaan marti sharafta kale ee ku sugan halkan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaan kadib waxaa inoo furmaya shirkii amba doorashadii amba hawshii maanta aan halkan u joognay waan ka xunnahay xildhibaanada laba xildhibaan baa maqan waxaan isleenahay
wax kale kuma maqne wuxuun cudurdaara baa jira inay xanuunsanayaanna waan u malaynaynaa sidaadaa jirigeed labada xildhibaano maqan yihiin laakiin waynu furanaynaa uma xanibnaan karno hawshana way bilaabanaysaa waxaana inoo daadihiin doonaa guddidii hawshan u xilsaarayd waxaan codsanaynaa waxaynu haynaa waa hawl adag waa masiirkii ummaddan waa masiirkii ummaddan waxa weeye waa maalintii la kala baxayey waa maalin nagu weyn oo taariikhiya fadlan arrintaa xurmo iyo sharaf baynu ku lahayn inta doorashadu socoto deganaanshaha iyo huduuga iyo sanqadla-aanta aadaha loo ilaaliyo guddida inoo shaqaynayso hawsha waddana waxaa lala fududeeyo waxaan rabnaa insha allahu sida ugu hufan haddii ilaahay ogolaado in hawshani u dhammaato marka waxaan hadda insha allahu aan dib ugu wareejin doonaa guddidii hawsha inoo daadihinaysay insha allahu waxaan rajaynayaa inay ku bilaabaan oo kusoo dhoweeyaan kelmaddii culimada guddidan kusoo wareejinayaa guddi insha allahu waa xaggiina asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu guddoomiyaha baarlamaanka baa ii salaamay dadka marka dhammaan waa salaamantihiin waxa weeye maanta halkan waxaan isugu nimid madaxweynihii shanaad puntland oo ilaahay qadaray qadaa'an wa qadaran oo ilaahay xaggiisa ka go'an in halkan lagu doorto arrintaasoo ilaahay subxaanahu wa tacaala oo caalimulgayb ah isagu subxaanah rabbigeen la socdo marka nebigeennii sala allahu calayhi wasalam markuu la hadlayo meelaha muraadada waaweyn aayadaha saddexda ah ayuu ku furfuran jiray yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum aladii khalaqakum nafsin waaxida وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما قبل كل شيء ربي سبحانه وتعالى وبري أن هرتقينه baan ina xasuusinayaa yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah waltandur nafsun maa qadamat liqadin odayaasha soomaaliduna markay shirayaa waxay odhan jireen maanta waa adduun berina waa aakharo marka daarta dambe waxbay inooma jirto waa berri ilaahay berri buu ka dhigay wamaa tadri nafsun baaya ardin tamuut yacni meelaan ku dhimanaynana warkama hayno marka sidaa darteed kelimadan halkan ka soo jeedinayo aniga oo hadalka leh iyo idinka dhammaan iyo khaasatan nuwaabta wakiilada baarlamaanka oo fadhiya mansilkii la odhan jiray ahlulxalli waalcaqdi baa kelimada u soo jeedinayaa waana wacdi waana waano waana maaragtay tusaale wadakir fa ina dikraa tanfacu lmuminuuna buu ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala maxaa marka muminka loogu muminiinta loogu koomay dikriga dee iyagu galayaa qofkun muminan ahayn wacdigu ma galo mana saameeyo laakiin iyagu galayaa wadakir fa ina dikraa tanfacu lmuminiin fadakir in nafacati dikraa waxaa maanta horteena yaalla masiirkii ummaddan khaasatan puntland waa madaxweynihii shanaad oo halkan lagu doorto waxaana maaragtay dooranaya waa baarlamaanka marka madaxweynahaas waxaan tusaale uga dhigaynaa
waxaa lagu dooranayo waxa weeye ugu weyn oo rukni ah ama asaasa alquwa walamaana sida ilaahay ku sheegay qur-aanka subxaanahu wa tacaala ina khayra man istaisarta alqawiyu alamiin inii xafiidun caliim. waxyaalaha lagu dooranayo waa inuu madaxweynuhu yahay nin awood leh, wax kala hagi kara, ummadda gacanta ku qaban kara, lagu tusaale ah. laba, waa inuu ammaan leeyahay, waa inuu ummadda tana madaxweyne u naxaya u yahay, ilaalinaya yahay, neefka ku dhinta bari meesha ugu dambaysa isaga loo qabsanaya oo ugu dhinta macaluul ama ohon iska dhaaf dadka madaxweynahaas. dadku waa wada fiican yihiin, waa ahlu qibla, muslimiin baanu nahay, ahlu masjid baan nahay, laakiin haddana waa la kala horeeyaa oo waa la kala dooranayaa oo ikhtiyaar baa lakala yeelanaya oo qof kasta qof buu dooranayaa. marka xildhibaanada qudaad baad saaka qudaad baa tihiin. waa anigii horeyna halkan isu soo taagay, man waliya alqadaa'a faqad dhubixa bigayri sakiinin. qadaha ninkii qaadi noqdaa waa qof lagu gowracay midi waxanahay midiidu degdeg bay nafta kaaga saari, yani waxa weeye waa sakaraad buu noqday oo naftaa degdeg ugu bixi weyday weeye. qaadigu waa khatar. saddex qaadiga nebiga sal sla waa saddex bui qudaatu, mid keliya janno ka ah, labana waa ahlu naar. midka jannada ka ah waxa weeye ninka xaqii gartay markaa xaqii ku xukumay, iyo laba kale oo ahlu naar oo midna xaqii galay barbar maray, midna uu garanay inuu jahli ku xukumay weeye. marka ilaahay waxaan nii baryaynaa kuwa xaqa xukuma inaad tihiin oo xaqa waxeeya. saaka halkan aanu joogno waxayna fiirsanayaa soomaalidii oo dhan, soomaalidii inta haddayna fiirsanaysa intayna maqlaysa waxayni soo maaragtay maanta indhaha inagu haya kalluumaysatada badda hareerteeda degan oo halkaas lagu ciyelay baynu fiirsanaya. waxayna soo fiirsanaya dhallinyarada boqolkii ka ah dadka soomaalida ah, boqolkii siddeetanka ah dan yarta ah ama daarisaysan. waxayna fiirsanaya dhallinyarada intay jaamacaadka soo baxeen aan shaqo haysanin. waxaynu soo fiirsanaya hiliblaydii, caanalaydii, wadhatadii, agoontii, dadkii soo barakacay oo abaaraha ka soo barakacay, duufaantii iyo waxa tidhaahdaba abaarihii waddanka ku dhacay. waxaynu fiirsanaya oo ini dhegaysanaya Soomaali weyn oo u baahan in la ururiyo, laysu keeno oo loo soo jeedo iyaa ina fiirsanaya. waxaa ina fiirsanaya dee waddankii oo dhan iyo dantii guud baa maanta ina fiirsanaya. marka maanta waxaa loo baahan yahay inaad raadisaan qof awood leh, qof maxaa ku idhaahdaayey amni leh, inaad maaragtay raadisaan baa loo baahan yahay. ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ka cabsataan, ilaahay subxaanahu wa tacaala aad arrintan uga baqdaan. maanta waxaad samaynaysaan qalinka aad ku duugaysaan masiir ummadeed weeye, masiir ummadeed weeye. wixii ka yimaada, wixii khayr uu qofkaasi sameeyo la dooran doono oo murashaxiinta hadda inagu soo jeeda ah, wixii maaragtay wanaag ka yimaad, wixii dhibee ka yimaad, amaam allah idinkaa layni haystaa. waxaad la kulmaysaan oo anigu aan la hadlaya man kaana yuuminu billaahi walyowmi alaakhir, qofkii rajaynaya rabbi inuu kula kulmo wanaag, rabbi waynu la kulmaynaa. laysa baynaka wa baynahu tarjumaan, qofkii arrintaa marka fiirinaya oo madashan aan joogno madasha ka weyn oo qiyaamaha fiirinaya oo qabriga fiirinaya oo u fiirsanaya sakaraatulmowtka oo u fiirsanaya munkar iyo nakiir qabriga waxay weydiinayaan, qofkii intaas oo dhan eegaya cimrigu waa kooban yahay, waqtigu waa kooban yahay, waa inuu u saxeexaa qofku uu arko in ummaddan awood iyo ammaana leh inuu firiyo. waa in ummaddan loo helaa qof akhlaaqdooda ilaaliya,
diinkooga ilaaliya qarannimadooda ilaaliya soomaalinimadooda ilaaliya wadanka ilaaliya waxaan ula jeedaa markaan saa leeyahay soomaali waxay u baahan tahay qof isu keena walaaleeya u dulqaata wixii xuquuq u leeyahayna sheegta wixii isaga maaragtay lagu leeyahayna fuliya arrimaha laynaga rabo weey idinkay marka inii taallaa saaka amaam allah qabla kulli shay ilaahay baa inii jeeda ilaahay baa ina arkaya dhammaantiin dadkan dhan indhaha ka laabta ilaahay baa inii la socda ilaahay baa ina arkaya laba midun baad noqonaysaan marka inaad noqotaan alimaamu alcaadil baabkiisa gashaan ina almuqsidiina kuwa cadilka sameeyo wanaagka sameeyo ilaahay agtiisa qiyaamaha calaa manaabina min nuurin baad ku sugnaanaysaan iyo inaad cadliga kale noqotaan oo nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam allaahuma man waliya min amri ummatii fashaqa calayhim fashquq calayhim ilaahu ninkii amarka ummadda tawaliya oo ku adkeeya ilaahay uu ku adkee qofka ummaddaa madaxu noqda oo u dhimirsiya oo u naxariistana ilaah u naxariiso waa ducadii nebigeenna sala allahu calayhi wasalam ducada dee ama way nagu dhici maaha ra-iiska keliya idinkuna waad ku jirtaan sababta idinkaa madaxa saaka idinkaa waddankan madax ka ah saaka idinkaa dadka kale hagaya laba midun baad noqonaysaan in duca ilaahay nagu dhacdo oo laynagu damaashaado oo iska leexisaan cuyuunu naas dhinac ka martaan iyo in cuyuunu naas in badanoo idinka inaga midi qabri la gashaan labadaa mid baad noqonaysaan anugu waxaa nii deenaya dee ilaahay subxaanahu watacaala allihiina abuuray dhammaan waxaa loo baahan yahay inaad raadisaan baarlamaankii haddaad tihiin haddaad tihiin ahlulxalli waalcaqdi meeshiisii haddaad fadhidaan inaad ahlulxalli waalcaqdi aad noqotaan wax badan inaad xeerisaan waddankan xaaladiisa iyo say tahay inagaba qarsoona afar dowladood baa soo maray qolo kasta meel bay keenaysay qolo kasta waxbay qabanaysay qolo kasta waxbay xalinaysay wax badan isagu dhimanyay bay ka tegayeen waxaa loo baahan yahay marka ma aragtay qof halkii ka sii wada oo wax badan xeeriya oo dulqaata oo ninka daciifkana la safta ninka daalimkana ummadda ka qabta iyaa loo baahan yahay oo dhiiggeega yacni ilaaliya oo wax kasta u ilaaliya oo hantida u ilaaliya oo u soo jeedo u nool intaasaan inu odhan lahaa waxaan odhanayaa madaxweynaha soo socda oo imanayana maanta maali inaad ka taag darantay ma jirto dadkaasaad hor joogtaa nimankaas xildhibaanadaasaad baryaysaa ood leedahay iigu shuba sidaa u taag darrow markaad soo baxdo aan kuugu nimaadno ha lagula taliyo wayna dhegaysataa dadka wayna dhegaysataa wey saada maanta aad u dhegaysanayso oo dhulka u taallo waynaad baritoliyan ahaataa waynaad nagu soo bixin adoo libaaxa waynaad soo baxdaa adoo dadweynahaaga iyo shacabkaaga ka mid ah inaad soo baxdaa wey allahuma rabbi jibriila wa mikaa'iila wa israafiila faatir asamaawaati waalardi caalim alqaybi waashahaada anta taxkumu bayna cibaadika fii maa kaanuu fiihi yakhtalifuun ihdina lima ikhtulifa fii min alxaqi biidnik innaka tahdi man tashaa aamiin dhaha ilaahay na khayr le ilaahu noo soo saar ilaahu na khayr le inoo soo saar ilaahu nin ummadda kulbiyo noo soo saar ilaahu nin soomaali isu keena noo soo saar ilaahu nin masaakiinta u naxariista soo saar ilaahu qofka adiga ka abaqa ilaahu noo soo saar anagana ma aragtay aan bal waqtiga yaree joogno aanu ku dhammaysanno khayr ilaahay kula kulanno maxaa yeelay madaxweynaha ummadda isagaa u hogaaminaya diinkooga iyo akhlaaqda wanaagooga sala allahu calaa muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam ajmaciin jazaakum allahu khayran khayru jazaa sheekh daarow cabdi allah inaga anfaco wacdigaa wanaagsan kuwii weereeyana allah inaga dhigo waxaan kaloo idin xusuusinayaa labadii xildhibaan ee maqnaa way yimaadeen 66-kii xubnood ee xubnaha golaha wakiiladu waa dhan yihiin hawshiina wayna bilaabaynaa insha allahu inoo ilaaliyo deganaanshaha iyo xasiloonida hadalku ha inaga yaraado dhaqdhaqaaqu ha yaraado insha allahu waan qofkaska halkiisu xilkasku yahay halkiisu xilkasku yahay guddigaana ku celinaya insha allahu hawshana wana bilaabanaysaa kusoo dhawaad guddi bismillah sala allahuma calaa sayidina nabiyina maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam
madaxweynaha dowladda Puntland aana murashax u tartamaya xilka madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenka aana murashax u tartamaya xilka madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland gudoonka golaha wakiilada dhammaan xubnaha golaha wakiilada murashaxiinta u taagan xilka xilalka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland isimada ururada bulshada rayidka ah wakiilada beesha caalamka ee nagala jooga xildhibaanada iyo senatariska ka tirsan labada aqal ee dowladda federaalka ee soomaaliya iyo hadday jiraan wasiiro iyana ka socda dowladda federaalka ururada haweenka dhallinyarada saxaafadda hawlwadanada golaha wakiilada kooxda ka socota urur goobeedka igad mas-uuliyadda dowladda aan dariska nahay Ethiopia dhammaan dadka sharafta iyo magada naga mudan ee halka fadhiya guddiga doorashada golaha wakiilada dowladda Puntland guddoomaha xuquuqul aadanaha ee xafiiska xuquuqul aadanaha ee Puntland golaha garsoorka howlwadeennada kala duwan ee dowladda Puntland golayaasha dowladda Puntland ciidamada saraakiisha iyo ciidamada sugaya amniga goobta doorashadu ka dhacayso dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu mudane guddoomiye mudanayaal waxaynu maanta halka u fadhinaa arrin taariikhi ah oo ah inaan dooranno hoggaankii Puntland ee xukuumadda golaha wakiilada horey dhu soo dooranay waxaynu maanta dooranaynaa madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii dowladda Puntland waxay u baahan tahay inaan u dhabar adeegno inaan si deganaanshaa u fadhino inaan ixtiraamno habka codeynta doorashada u dhacayso dhaqdhaqaaqa inaan joojino taagnida iyo dadka taagtaagan iyo sawaxanka in la yareeyo intaa waa codsanaynaa mudane guddoomiye mudanayaal waxaan idin xusuusinayaa koobabka baarlamaanka hadda fadhiya inuu yahay 66-kii mudane ee garow ka koobnaa waxaan marka hadda xaadirin doonaa murashaxiintii u tartamaysay xilalka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka si aan u hubsanno inay goobta ku sugan yihiin waxaana ku horeynayaa murashaxiinta xilka madaxweynaha dowladda Puntland u tartamaysa kow mudane Siciid Cabdullaahi Deni mudane Cali Cabdi Awaare jeneraal Asad Cismaan Cabdullaahi jeneraal Siciid Maxamed Xirsi Siciid Dheere Cali Xaaji Warsame Maxamed Axmed Jaamac Shaale jeneraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan Cabdi Faarax Siciid Juxa Dr. Siciid Bashiir Dr. Bashiir Maxamed Xuseen Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye Faarax Cali Shira Jaamac Cabdisamed Maxamed Gallam Maxamuud Cabdi Axmed Garlibax Dr. Cali Ciise Cabdi jeneraal Khaliif Ciise Cabdi Mudan Taahir Mire Jibriil injineer Maxamed Cabdullaahi Xuseen Shortaaye Cabdiqaadir Yaasiin Cabdulle Qodax Dr. Aadan Maxamed Ciise Gaadaale injineer Maxamed Cismaan Cali Maad Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxaan iminkana u yeeri doonaa murashaxiinta xaadirin doonaa aan ka yeerin doonaa murashaxiinta xilka madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland kow injineer Cabdullaahi Cali Xirsi Timo Cadde
labo injineer cabdixakiin cabdullaahi cumar cami, saddex axmed cilmi cismaan karaash, afar cabdiraxmaan guuleed cali, shan cabdi ibraahim warsabe qowdhan, lix axmed cali maxamed dhagacadde, toddoba axmed maxamed saadiq doktor saadiq eenow, sideed cabdisalaan maxamuud jaamac salwe, sagaal injineer maxamuud axmed xasan dhega weyne, toban cabdikariin maxamed xasan gaalleef, koob iyo toban cabdullaahi sheekh maxamed sheekh cumar. Mudanayaal, waxaan haddana u gudbaynaa brosheeska labaad. Waxaan halkan uga yeeri doonaa murashixiinta. Marka hore waxaan u yeeri doonaa murashixiinta xilka madaxweynaha, waxayna saxiixayaan qoraal ballanqaada oo ay ku caddaynayaan inay u hoggaansami doonaan natiijada ka soo baxda xilalka ay u tartamayaan. Sharaxaan xaadiriyaana halkan u imanayaa, halkanuuna ku saxiixayaa warqadda iyada qoraalka isaga. Kow, Siciid Cabdullaahi Deni. Xilka madaxweynaha ku qoraysa. Xilka madaxweynaha dowladda Puntland. Daba Allah iska dhaha. Daba Allah ah. Okay, waa magacaagana ku qoraa. Tan waa qalad halkan. بسم الله الرحمن الرحيم أنيقو آه سعيد عبد الله الدني وطرتما يا حلك مدحوينها وحان هل كان قعد هنا يا إن أن أقبلي دون النتيجة ده كسوة بحضة دور الشدة حلك مدحوينها دولة دا بنتلان إيه أن وطرتما يا سعيد عبد الله الدني صحيح هيقا وأن وافقي قوان كي سوة بحضة ما سنت مولاي علي عبد الأواري
بسم الله الرحمن الرحيم وجد بلنقات أنيقوا مدني علي عبد أواره ونا ترتمي حلك مدحوينها وحان هل كان كعدين يا إن أنا أقبل دونه نتيجة كسو بحضة دور شد حلك مدحوين مركز الدحالان وترتميو بنتلان مدني علي عبد أواره عن رجينيو بإذن الله الكريم قوانك كسو بحانا أقبل أنكو. السلام عليكم ورحمة الله. وأنا جنرال أسد عثمان عبد الله. بسم الله الرحمن الرحيم أنا جو مشرح أسد عثمان عبد الله أنا ترتمي حلك مدحتنا مدى بنتلان وحن هل كان قاعدين يا إنا نقبل دونه نتيجة كسوة بحد دور شاد حلك مدحونا بنتلان أنا أو ترتمي وما سنتين مدنى أوكي جنرال سعيد محمد حرسي سعيد محمد حرسي سعيد داري
بسم الله الرحمن الرحيم أنا قاه سريجود سعيد محمد حرسي هنا ترتمى يحلك مدحوينها بنتلان وحن هلكن كو عضينا يا إن أن أقبل دونه نتيجة كسر بحدة دور شدة حلك مدحوينه بنتلان أنا ترتمى سريجود سعيد محمد حرسي مشرح لكم مدحوينها بنت الدولدة بنت الآن وبالله التوفيق. مدنى علي حاج ورسمه بسم الله الرحمن الرحيم وشيدو بلنقاد أنيقو أهم شرحة علي حاجي ورسمي ونا ترتمى يحلك مدحوينها دولة بنتلان وحن هلكان كو عدينا يعينا نقبلي دونه نتيجة كسو بحضة دور شد حلك مدحوينها بنتلان يعني ترتمى يو علي حاجي ورسمي مشرح حلك مدحوينها صحيح حيقة والسلام عليكم. مدنة محمد احمد جامع شاله حليوان اسماعيل عبدي ابتيله واعودي حليوان مهدي سعيد حسن وعدي حليوان محمد عبد الله علمي دوبنه وعدي حليوان محمد عبد الرسول ويرو محمد عول وعوي خضر عول محمد وعدي حليوان محمد فارح مرة حلبان محمد اسماعيل محمد سيبت حلبان محمود احمد عالن حلبان محمود محمد بره حلبان محمد احمد عبدي حرف وعدي حليوان مهد محمد ورسمي وعدي حليوان كيسي عول علي بوبي وعدي حلبان مرسن عبدي فرسله حلبان موسى سعيد حسن حلبان نمعو عبدي عارشه حلبان محمود محمد بري حلبان راجل صالح عثمان حلبان محمود احمد حلبان صادق ابشر قراد عالين وعدي حلبان محمد اسماعيل محمد سيبط وعدي حلبان محمد عبدي ورسمه ويرو وعدي
حليوان محمد فارح مري وعودي حليوان مرسل عبدي فرسلة وعودي حليوان سليمان فارح عيسى حليوان شرماركة علي علمي حليوان سعيد معلم ظاهر حليوان حامد إسماعيل حرسي حليوان نمعو عبدي عرشي ويعوديس حليوان موسى سعيد حسن وعلي حليوان راقي صالح عثمان وعلي حليوان صادق أبشر قراد محمد وعلي حليوان شرمارك علي علمي وعودي حليوان حسين ياسين حاج الديرية حليوان سليمان فرح عيسى وعودي حليوان سعيد معلن ظاهر وعودي حليوان حامد إسماعيل حرسي أبشر وعودي حليوان حسين أحمد نور حليوان حسين ياسين حاج ديرية وعودي حليوان حسين أحمد نور وعودي وأنا حليوان كي قدم بي وحنكون رجين يا قدمي يا قدمي دور شغل وحن نور ما تيعود بحنتي وريق كواد إن شاء الله وحن بلابي الدوناتر انتي عرضتك لغرقاق أهل جوجيو waxaan u yeereynaa wakiilada codadka u qabanaya murashixiinta kuraastoodina halkan ha la soo dhigo waxaan u yeerayaa wakiilka ugu horeeya wakiilka siciid murashax siciid cabdullaahi dani وكيل جدي فلن جدي هل كاي مادو وحن كلو ويا ريا مرشحة وكيل علي عبد أواري أو أحمد عبد الرحمن فلن هل كاي مو وحن ويا ريا مرشحة
وكيل كمرشح جنرال أسد أو حبيب فارح وحن كلو يريا مرشح وكيل كمرشح جنرال سعيد أو محمود علي يو وكيل كمرشح علي حاجي محمود عبدي بلدو يو وكيل كمرشح شالي سعيد مرعيو وحن كلو يريا سعيد عوالي أو وكيل كمرشح جحا وحن كلو يريا عبد الكريم عبد الرحمن آدن أو وكيل ك دكتور بشير مرشح بشير وحن كلو يريا وكيل ك انجنير تشيبي او شرماركه اما اسماعيل هاد بكي جوجو عصر الى يمادو وكيل ك مرشح فرح على الشري او احمد عثمان سعيد وحن كلو يريا وكيل ك مرشح عبد السمد قلن او محمود خروش وحن يريا وكيل ك مرشح قرلباح او محمود سحان صحو وحن يريا عبدي جامع دول او وكيل ك مرشح دكتور علي عيسى وحن كلو يريا عبد القاسم دغوينه او وكيل ك مرشح جنرال خليف وحن كلو يريا عثمان بر خليف او وكيل ك مرشح ظاهر مري وحن كلو يريا وكيل ك وحن يريا بشير مري او وكيل ك انجينير محمد عبد الله حسين شورتايو وحن كلو يريا عبد الله علي او وكيل ك مرشح قدح وحن كلو يريا عبد الجبار او وكيل ك دكتور قادالي ايو سيدو كلي وكيل عبد السلام وكيل كا انجينير علي مات وحكرو هلك لغا ربا عبد الناصر صوفي بيحي او وكيل كا دكتور عبد ولي مدحوينها محمود خروش بان يرينا او كسودا مرشح قلن خروش خرشين ما خورشي إرنا أبوان لويان وقصة على مرشح جنرال مورغان فضل هل كاي مادي وحن كلا إرنا وكيل محمود سحان صحو وقصة على مرشح محمود عبدي أحمد قرلبح waxaan u yeerinaa oo sugeynaa wakiilka murashax Cabdisamad Maxamed Gallan Maxamuud Koorshe waan furaynaa sanduuqa koowaad warqadda marka la soo saaro oo lagu dhawaaqo guddiga wada arkaya dabeedna waxaa loo dhiibayaa wakiilka murashaxa u fadhiya halkan saasuna u haynaya hadhowna wuxuu marka la tiriyo wuxuu ku soo wareejinayaa guddiga aad baa mahadsantihiin بسم الله الرحمن الرحيم وحن بلاوانينا ترنتي عوضتك صندوق الكويت سعيد عبد الله الدني جنرال أسد عثمان عبد الله جنرال أسد عثمان عبد الله دكتور عبد الولي محمد علي قاس جنرال أسد عثمان عبد الله دكتور علي عيسى عبدي فارح علي شره
جنرال أستاذ عثمان عبد الله. جنرال أستاذ عثمان عبد الله. جنرال محمد سعيد حرسي مورغان. فارح علي الشرع. فارح علي الشرع. سعيد عبد الله الدني. سعيد عبد الله الدني. فارح علي الشرع. انجينير محمد عبد الله حسين شورتاي. سعيد عبد الله الدني. انجينير محمود خليف حسن كبيه. سعيد عبد الله الدني. جنرال أسد عثمان عبد الله. سعيد عبد الله الدني. سعيد عبد الله الدني. سعيد عبد الله الدني. دكتور عبد الولي محمد علي قاس. جنرال أسد عثمان عبد الله. دكتور عبد الولي محمد علي قاس. سعيد عبد الله الدني. فارح علي الشرع. جنرال أسد عثمان عبد الله. جنرال أسد عثمان عبد الله. جنرال أسد عثمان عبد الله. سعيد عبد الله الدني. سعيد عبد الله الدني. دكتور عبد الولي محمد علي قاس. سعيد عبد الله الدني. سعيد عبد الله الدني. انجينير محمود خليف حسن كبيه. دكتور عبد الولي محمد علي قاس. انجينير محمود خليف حسن كبيه. انجينير محمود خليف حسن كبيه. سعيد عبد الله الدني.
سعيد عبد الله الدني. دكتور عبد الولي محمد علي قاص. دكتور عبد الولي محمد علي قاص. جنرال أسد عثمان عبد الله. ورغدا وحن كو رجنيا قدقة. aad baan uga xunnahay warqadan waxaa lagu sameeyay laba calaamadood taas macnaheedu waxa weeye codkaasi inuu xun yahay murashiciinta tus wakiiladana سعيد عبد الله الدني. سعيد عبد الله الدني. جنرال أسد عثمان عبد الله. جنرال أسد عثمان عبد الله. سعيد عبد الله الدني. انجنير محمود خليف حسن شبيه. فارح علي الشره. سعيد عبد الله الدني. دكتور عبد الولي محمد علي قاس. جنرال أسد عثمان عبد الله. انجنير محمود خليف حسن كبيه وورقد يودن بيسي هلكا وحي نوغو دمادي تيرنتي عوددكا يا صندوق كواد وحن كو رجنينا غوديغا سي نوغو فران صندوق لباد بسم الله فضلا بوقها الله يريو فضلا بوقها الله يريو وانا عدسان انا نلاش غيسان بوقها يريسان بسم الله الرحمن الرحيم وحن بلابي انا ترنتي صندوق اللبات فارح علي الشره فارح علي الشره جنرال أسد عثمان عبد الله
علي حاجي ورسمه فارح علي الشره جنرال اسد عثمان عبد الله جنرال اسد عثمان عبد الله سعيد عبد الله الدني وورقدي ودنبيسين جنرال محمود خليف حسن شبي وحنو يدين لو داقينا نتيجة دي وريق الكواد يدور شدا مدحوينها دولة بوتلان وانا سيدن مدنى سعيد عبد الله الدني وحو هلي لواتن عض مدنى جنرال اسد عثمان عبد الله تضبيو طبان عض مدنى علي حاجي ورسمه هل عض مدنى جنرال محمد سعيد حرسي مورغان هل عض مدنى محمود خليف حسن جبية تضبع عض مدنى فارح علي شرى جامع سقال عض مدنى علي عيسى عبدي هل عض مدنى محمد عبد الله حسين شورتاي هل عض مدنى الدكتور عبد الولي محمد علي قاس هل عض هي هل عضو حماضي سديد عض رالي هذا مدنى الدكتور عبد الولي محمد علي قاس وسديد عض هذا من هل ما هذا الكوكو مجرو سيدا درت هل عض نواح حماضي سيدا درت وحوريك قلبات وقد بايا دي الله يدمو وريق اللباد وحاوقد بوغ هلا جوجو مدنى دكتور سعيد عبد الله دني مدنى اسد عثمان عبد الله هي مدنى فرح علي الشره ومهسنتين لذا وكيل والبوحان كعسرنا إنه كنا قد بسوش كسي وريج اللواد إد لوب بهاي ولا يريد أنا إن شاء الله مركله هل دبان هذا وحن رقاق لما وقله وحن عسرنا هل دبان هذا فديان مشرحين تونا فديان وحن قال لنا وريقي لبعض وانا اللي بلابك يا هوشه وما سنتين حلبان عبد الجمال فضلا دقائق واريبين يا انت الدور شو صعدتوا هافريستو حلبان هافريستان تدوينو هافريستان فضلا حق عبد المبوق يريد تاكدان باك جيت هلا فريستو رداقنا هلا جوجيو قليها قدال رداقا هلا جوجيو هلا فريستو المركز